dalka Kuweyt wuxuu ka mid yahay dalalka loo soo doonto shaqada, ee shaqaalu ay uga kala yimaadaan waddamada kala duwan ee adduunka, hadday yihiin dalalka ku yaala qaaradda Aasiya iyo qaaradda Afrikaba, iyagoo dadkaasi raadinaya inay ka helaan halkaas shaqo wanaagsan oo ay ku horumariyaan nafahooda iyo qoysaskoodaba. Dalkaas Kuweytna waa meel dadka shaqo doonka yimaadaan mar walba, weliba gaar ahaan wuxuu aad u soo bilowday inay dadku u soo shaqo tagaan waddankaas siddeetamaadkii qarnigii hore, waqtigaas oo halkaas laga bilaabay mashaariic horumarineed oo dhanka shidaalka. Sidaa darteed waxay u baahatay dowladdaasi waqtigaas shaqaale kala duwan oo leh xirfado kala duwan oo ay ka soo gurtaan kana keensadaan waddamada kale. Arrintaasna waxaa ka dhalatay in dalkaas Kuweyt uu yeesho meelo lagu sarifo lacaga kala duwan oo sidoo kalena loogu diraa lacagahaas waddanka dibaddiisa, waxaana samaysmay sidoo kale suuqyo ganacsi oo u gaara howlaha sarifka lacaga kala duwan iyo waxyaabaha la midka, waxaana iska adin suuqyadaas oo kale maadaama ay dhexdooda yaalaan lacaga tira badan inay noqonayaan meel ay damacayaan inay xadaan tuugadu. Laakiin waxa ka dhex dhacay qisadeena maanta dhab ahaantii uu ka foolxun yahay tuuganimo oo keliya. Taariikhu markii ku beegnay 28-kii bishii 8-aad ee sanadkii 1980-kii, mid ka mid ah raggii waardiyaha ama ilaaliyaha ka ahaa suuqa sarifka lacagaha ee ku yaalla caasimadda dalkaas Kuweyt ayaa wuxuu ahaa waardiyahaasi mid ku wareegaya suuqii oo eegaya inay wax kastaaba wanaagsan yihiin oo ay u socdaan sidii loo baahnaa. Waqtigu markuu ahaa meelahaas tuurkii, waqtigaas waa waqtiga shaqaalaha halkaas ka shaqeeya ay kara waxaan shaqada si ay u soo cunteeyaan oo sidoo kalena ay u soo qaataan nasiino. Waqtigaasna suuqu wuxuu ahaa mid aamusan oo aanay dad badan dhexdiisa joogin, laakiin si ka duwan sidii caadada ahayd waardiyihii maalintaas wuxuu maqlay codka qof qaylinaya oo dalbanaya in la caawiyo oo laga soo gaadho, codkaasoo kasoo baxaya mid ka mid ah tukaamadii sarifka. Waardiyihiina wuxuu soo dhaqaaqay goobtii ay ka baxaysay qayladu, wuxuuna arkay 4 nin oo dhallinyaro oo aragtidooda laga dareemay inay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya, kuwaasoo kasoo baxay tukaankii qayladu ay kasoo baxaysay. Waardiyihiina waqtigaas wuxuu bilaabay inuu eryada raggaas, marka ay dareemeen raggii ooday in waardiyi uu fahmay uu soo eryanayna, waxay go'aansadeen inay isqaybiyaan oo mid kasta oo ka mid ah uu maro waddo gooniya si ay u lumiyaan ninkan waardiyaha oo mid uu eryada uu garan waayo. Waardiyihii dhankiisa wuxuu go'aansaday inuu eryada hal mid oo ka mid ah 4 nin, halkaas ninna uu eryada oo aanu ka daba hadhin wax kasta oo ay ku qaadato. Wuxuu eryadaba ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu soo qabto ninkaas, intaa kadibna wuxuu la hadlay ciidankii oo iyagiina ugu yeedhay meeshii. Markii uu ku laabtay ninkii waardiya ahaa goobtii dhacdo ay ka dhacday oo ahaa tukaan ka mid ahaa tukaamadii sarifka, wuxuu ogaaday in raggii 4 ahaa ee 3 ay ka baxsadeen midna uu hayo in aanay raggaasi meesha ka geysan tuuganimo keliya, ee sidoo kalena ay dileen ninkii ka shaqaynayay tukaankaas oo ahaa ninka soo jeeday dalka Iiraan laguna magacaabiyey Cali Cabdulxuseen. Qaar ka mid ah dadkii joogay waqtigaas meesha ee ka shaqaynayay tukaamadii kale ee ku yaalay meesha ayaa waxay u sheegeen waardiyihii in ninkaa shaqaalaha uu kasoo baxay tukaanka markii tuugadii ay kasoo baxeen meesha, laakiin waxaa ku yaalay dhaawacyo oo midaaya dhowr jeer lagu dhuftay, sidaa darteedna uu sii taagnaan kari waayo oo dhulka ayuu ku dhacay, wuuna miyir daboolmay markiiba. Ninkii Cali ee tukaan ka shaqaynayna waxaa loo qaaday markiiba cisbitaalka, oo mid ka mid ah raggii ka shaqaynayay tukaamada kale ayaa ku qaaday gaadhigiisii, laakiin wuxuu ku waayay naftiisii intii lagu sii waday cisbitaalka. Arrintaasina waxay ka keentay baaritaanka kiiskan kiis tuuganimo, waxayna u beddeshay kiis dilla. Muuqaalkeena maantana daawadayaal waxaan iskula duu socon doonnaa dhammaan baaritaanada ay kiiskan ku sameeyeen ciidanku, ilaa ugu dambeyn aan ka aragna sida loo soo qabtay dembiilayaashii iyo sida arrinkoodu uu ku dambeeyey. Ciidankii waxay ku bilaabeen baaritaankii wiilkii uu soo qabtay ninkii waardiya ahaa, kaasoo la ogaaday inuu yahay wiil ka soo jeeda dalka Thailand, kaasoo soo gaaray dalka Kuweyt dhowr bilood ka hor waqtigii dhacdadaas ay dhacday. Sababta uu ku yimid dalkaasina waxay ahayd waxaa loogu yeedhay inuu ka shaqeeyo mashruuc weyn oo laga fulinayay halkaas, laakiin mashruucaasi uu dhammaaday waqti kooban kadib markii uu yimid dalkaas, waxaana la gaadhay waqtigii uu ka tegi lahaa waddanka Kuweyt ee uu ku laaban lahaa dalkiisii. Ninkaas la soo qabtay waxaa lagu magacaabayay Nguyen Ama, da'diisuna waxay maraysay 24 jir. Ninkaasina wuxuu ku adkaystay oo uu sheegay ciidankii inaanu isagu ka dambeyn dilka ninkii ka shaqaynayay sarifka, iyo sidoo kale inaanu xitaa meesha u iman ba inuu halkaas wax ka dhaco. Dembigii oo dhan wuxuu dusha ka saaray 3 nin ee kale ee ka baxsaday meesha, oo iyaga ayaa waxa dhacay oo dhan geystay, ayuu yidhi. Ninkaas lagu magacaabo Nguyen Ama wuxuu sheegay ciidankii 3 nin ee kale ee baxsaday magacyadooda,
kuwaasoo iyagana la ogaaday sidoo kale inay kasoo jeedaan dalka Thailand. Waxaana la kala magacaabiyey saddexdaas nin ee baxsaday. Firafaan oo daadiisu ay maraysay 23 jir, Sumsuwaan oo daadiisu ay maraysay 25 jir, iyo Banshaay oo isagana daadiisu ay maraysay 24. Dhammaan afartan nin ee maalintaas dambiye geysteena waxay kasoo jeedeen dalka Thailand, waxaana soo dhaweyd waqtiga ay ka bixi lahaayeen waddanka. Halkaasna waxay kala soo baxeen dambi baarayaasha in ragani ay doonayeen inay sii xadaan lacag ka hor intaanay ka bixin oo aanay ka tegin dalka Kuwait. Laakiin howlgalkaas tuugan ma ay fulinayeen wuxuu kusoo dhammaaday qaab aad u fool xun oo ka duwan sida ay qorsheynayeen afartan nin markii hore. Ciidankii waxay aadeen dhisma ay deganaayeen afartaas nin ee geystay dembiga, si ay balasoo eegaan saddexdii nin ee baxsaday inay halkaasi maadeen iyo in kale, laakiin way kasoo waayeen ciidankii halkaas. Intaa kadib ninkii ka mas-uulka ahaa shirkaddii soo qaadatay afartan nin ay u shaqaynayeen ayaa wuxuu yimi saldhigay ciidanka. Ninkaasina wuxuu sheegay ciidankii inuu og yahay meesha uu jooga mid ka mid a saddexdii nin ee baxsadka ahaa oo ahaa kii lagu magacaabayay Firafan. Ninkaa shirkadda ka mas-uulka ah wuxuu sheegay ciidanka in Firafan uu kusoo laabtay dhismihii, dhisme ay deganaayeen afartan nini, isagoo ku sugan uu ku jira xaalad aan wanaagsanayn. Wuxuu ahaa ninkaasi waqtigaas mid firaqaawan oo aan ka wadan kor ka maryo, sidoo kalena surwaalka uu xidhnaa wuu jeexjeexnaa. Intaa waxaa sii dheer waxaa ku yaalay ninka nabar weyn oo kaga yaalay gacanta bidix. Markii uu arkay ninkii uu shaqaynayay Firafan oo xaaladdan aan wanaagsanayn ku sugannaa, wuxuu dareemay inuu u baahan yahay ninkan in dhakhtar la geeyo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ninkan geeyo cisbitaalka, laakiin bilowgii wuxuu rabay inuu ogaado waxa ku dhacay ninkan ee qaabkan u galay, dhaawacan weynna soo gaadhsiiyey. Wiilkaas lagu magacaabayay Firafaana bilowgii wuxuu isku dayay inaan uu sheegin ninkan waxa ku dhacay, wuuna isdhaadhaafiyey arrinkii. Laakiin kadib markii ninkii uu shaqaynayay ugu ballan qaaday inaanu cidna u sheegayn arrinkiisa, ayuu u qirtay wax kastoo ay sameeyeen isaga iyo saaxiibadii. Waqtigaasna ninkii wuxuu geeyey Firafaan cisbitaalka, kadibna wuxuu soo wargeliyey arrinkiisii ciidankii. Ciidankiina way soo qabteen ninkii Firafaan ahaa. Soo qabashada ninkaasina waxay ka caawisay dambibaadhayaashii in badan inay furfuraan kiiskan. Isagoo ninkaas lagu magacaabayay Firafaan markii la soo qabtay si ka duwan sidii saaxiibkiisii hore, wuxuu ahaa mid uga jawaabay ciidankii wax kastoo ay weydiiyaan oo si faahfaahsan weliba u sheegayaa. Wuxuuna bilaabay markiiba qarasho dheer oo faahfaahsan oo uu ka bixiyey dembiga ay geysteen isaga iyo saaxiibadii, laga soo bilaabo qorsheyntii ilaa fulintii. Firafan wuxuu sheegay ciidankii in isaga iyo asxaabtiisii kale ee saddexda ahaa inay ka niyad jabeen markay ogaadeen inuu soo dhammaaday waqtiga ay sii joogi lahaayeen waddanka, iyagoo aan si fiican uga shaqaysan waddankan oo aan ka urursan lacagta ay u baahnaayeen si ay u caawiyaan qoysaskoodii ay ka yimaadeen dalkoodii. Sidaa darteed mid ka mid ah afartoodii oo ahaa kii lagu magacaabayay Binshaay ayaa wuxuu soo bandhigay asxaabtiisii fikraddan ah inay dhacaan tukaamada sarifka lacagaha oo halkaas ay ka qaataan lacag wanaagsan ka hor intaanay ka tegin waddanka. Binshaayna kuma qasbanayn inuu sii qurxiyo asxaabtiisii fikraddana uu ku qanciyo, sababtoo ah dhammaantood waxay rabeen waddo fudud oo degdega oo ay ku helaan lacag. Sidaa darteed fikraddii Binshaay ay ahayd inay dhacgeystaan way la qaateen asxaabtiisii markiiba. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay qorsheeyaan arrinkii oo ay raadsadaan meesha ay dhici lahaayeen ee ku habboonayd. Ka hor intaanay fulin arrinkeena, afartii nin ee tuugada ahaa waxay bilaabeen inay dusha ka ilaaliyaan tukaamada kala duwan ee suuqa sarifka lacagaha. Ugu dambeynna waxay heleen taargadkoodii oo noqday tukaan ku yaala bartamaha caasimadda dalka Kuwait. Tukaankaasna si khaas ay u beegsadeen oo ay u doorteen, sababtoo ah waxaa shaqaale ka ah oo ka shaqeynayay hal nin oo keliya. Arrinkaasina waa arrin u fudud marka loo eego inay afar yihiin iyagu oo si fudud ay ugu xadi karaan ninkaas lacagta. Markii ay doorteen tukaankii kadib waxay bilaabeen inay galaan qaybtii labaad ee qorshahooda oo ahayd inay ilaaliyaan tukaankaas oo ay kala socdaan dusha ilaa ay ka ogaanayaan qaabka shaqadiisu ay tahay iyo ninka halkaas ka shaqeeya sida uu shaqeeyo. Muddo hal bilo oo dhammaystiran ayay ahaayeen tuugadii qaar ilaalinayay tukaankii, waxayna ka ogaadeen ilaalintaas ay ku wadeen in ninka tukaankaas ka shaqeeya ee lagu magacaabo Cali inuu ka mid yahay dadka ugu dambeeya ee xidha tukaanka waqtiga nasashada ee duhurkii. Waqtigaas duhurka oo ahaa waqti laga rawaxo oo laga taga meesha oo suuqa oo dhanna shaqadiisu ay yar tahay, waqtigaas ayayna ka dhigteen waqtiga ugu habboon ee ay fulin lahaayeen qorshahooda. Qaar ka mid tuugadan ayaa soo bandhigay in hawshan ay fuliyaan subaxa hore ka hor intaan la furin tukaamada intooda badan ee suuqna uu cidla yahay, laakiin ugu dambeyn waxay isku waafaqeen inay fuliyaan arrinka waqtiga duhurnimada. Habeenkii ka horreeyay maalintii ay fulinayeen qorshihii,
afartii nin ee tuugada ahaa waxay yeesheen shir ay ku qorsheynayaan howlaha ay qaban lahaayeen iyo sida loo kala qaybsan lahaa shaqada. Waxaa loo xilsaaray ninkii qorshaanba keenay ee lagu magacaabay Binshay inuu kaga sii hormar ragga meesha geliyo oo waddada uu sii banneeyo. Wuxuu samaynayaa wuxuu u tegayaa ninkii dukaanka shaqaynaya ee lagu magacaabay Cali, wuxuuna u dhiibayaa lacag oo wuxuu ka odhanayaa lacagtani sariif. Waqtigaasna Firfaan ayaa soo daamaraya oo soo gelaya qolka dhexdiisii, midda ayuuna sitaa ninkaasi oo wuxuu ku dhufanayaa ninkii shaqaala ahaa ee Cali. Labadii nin ee kale ee kala ahaa Sumsuwaan iyo Nuyinama iyagana shaqadoodu waxa weeye inay caawiyaan Firfaan haddii ninka meesha ka shaqaynaya uu xoog weynaado uu iska caabin bilaabo. Waxay isku waafaqeen afartii nin ee tuugada ahaa habeenkaas inay xadaan dhammaan lacagta halkaas taalla, kadib marka ay ka takhalusaan shaqaalaha jooga halkaas. Intaa kadibna ay ka soo baxaan oo ay ka soo tagaan meesha, kadibna lababa waxay marayaan wadda gaara. Sidoo kalena way kala qaybsanayaan lacagta si aanu shaki u iman meesha oo aanay u kala shakiin. Intaa kadibna qorshahoodu wuxuu ahaa inay isugu wada yimaadaan dhammaantood meesha ay deganaayeen si ay halkaas ugu tiriyaan lacagtii, si cadaaladana ay ugu qaybsadaan ka hor intaanaysa dhammaystiran uga tegin dalka Kuweyt oo aanay ugu laaban dalkoodii. Laakiin waxaa caddayd in qorshahaas dheer ee kala dhigdhigan ay sameeyeen raggaasi inuu fashilmay. Maalintii ay ku ballansanaayeen inay xadaan dukaankii, afartii ninba way soo baxeen oo waxay u soo dhaqaaqeen dhankii dukaankii taargeedkoodu uu ahaa ee ku yaalay bartamaha caasimadda Kuweyt. Firfaan wuxuu ku sheegay waraysigii uu siinayay ciidanka inay waqtigaas siteen markii gurigooda ay ka soo baxayeen middi, laakiin marka ay soo gaadheen suuqii sarifka waxay bilaabeen inay raadsadaan hub kale oo ay adeegsadaan. Waxayna heleen bir adag oo noocan oo kala, mid ka mid ah ayaana soo qaatay birtaas iyo middidiiba. Waxayna u soo dhaqaaqeen dhankii dukaankii sarifka si ay u soo fuliyaan qorshahoodii. Saacaddu markay ahayd kowdii duhurnimo meelahaas, intii badnayd dukaamadii sarifka ee halkaas ku yaalayna ay ahaayeen qaar la xidhay oo laga rawaxay. Afartii nin oo ahaa qaar meel dheer ka daawanayay dukaankii taargeedkoodu ahaa, waxay arkeen in macaamiishii ugu dambeysay ee halkaas ka adeeganayay in loo shaqeeyo ay ka baxeen dukaankii, sidaa darteed waxay u dhaqaaqeen dhankiisii. Binshay ayaa arrinkii bilaabay oo u tegay ninkii ka shaqaynayay dukaanka ee lagu magacaabay Cali, wuxuuna soo bixistay lacag uu haystay oo wuxuu ku yidhi lacagtani sarif. Isla waqtigaasna ninkii lagu magacaabay Samsuwaan ayaa isna soo galay meeshii oo kaga dhuftay madaxa Cali birtii adkeed ee uu soo qaatay. Ninkii Cali ee ka shaqaynayay dukaankuna dhulka ayuu ku dhacay markiiba, laakiin kooxdan tuugada ee ka koobnaa afarta may u malaynay noqoshoodaba kumay darsan in ninkan dukaanka jooga ee Cali uu yahay nin aad u xooggan oo iska dhicin kara iskana celin kara iyaga, sababtoo ah ninkaasi wuu kacay waqti kooban kadibba markii uu kala kulmay darbadaas xooggan madaxa. Wuxuuna bilaabay inuu isdifaaciyo, sidoo kale inuu qayliyo isagoo dalbanaya caawimaad. Sidaa darteed ninkii saddexaad ee lagu magacaabay Firfaan ayaa soo dhex galay meeshii oo mididii caloosha kaga dhuftay Cali, laakiin arrinkaas sidoo kale muu istaajin Cali oo kamu dhigin inuu isdiibo ama uu ka istaagay isku daygi uu isku dayay inuu difaaca naftiisa. Markaasna waxaa soo galay meeshii kii afraad ee lagu magacaabay Nuyinama, wuxuuna bilaabay inuu gadaal kaga yimaado Cali oo gacmaha uu qabto, iyadoo taasina u ogolaatay Firfaan inuu si fudud ugu sii wada ninkii mididii isagoo u qastiyo oo doonaya inuu nafta dhaafiyo uu dilo. Iyadoo uu jiray weerarkaasi xooggan ee bahalnimada ay ula kulmay ninkaasi, haddana weli afartii nin may awoodin inay u dhammeeyaan Cali, waa wuxuu ahaa mid weli qaylinaya oo isku dayay inuu isbadbaadiyo. Qayladaas uu ku qaylinayay codka dheerna wuu sii waday. Dagaalkaas dhex maray ninkaasi iyo afartii tuugada ahaa dartiina waxa ku dhaawacmay Firfaan oo gacantiisi bidixaya waxa ka soo gaadhay dhaawac aad u xun. Waqtigaasna waxay ogaadeen kooxdii tuugada ahaa in howlgalkoodii uu fashilmay, oo muddo kooban kadib ninkii waardiye ahaa ee suuqan waardiyeynaya uu iman doono meesha kadib marka uu maqlo qaylada dheer ee ninkan ka shaqaynayay dukaanka. Sidaa darteed waxay go'aansadeen afartii nin inay la baxsadaan nafahoodii oo ay ka yaacaan meeshii, isla markaasna waxay garowsadeen nimankaasi in lasoo dabeeriyanayo uu soo dabeeriyanayo waardiyihii meeshu. Waardiyahaasoo go'aansaday marka ay isqaybiyeen afartii nin inuu mid awoodda saaro oo uu kaa seryaday ilaa uu ka soo qabtay. Ninkaas uu soo qabtay waqtigaasna wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabay Nuyinama. Qarashadaas dheer ee faahfaahsan ee uu soo gudbiyey ninkii lagu magacaabay Firfaan kadibna, ciidankii hadda way ogaadeen wax kasta. Waxa kaliya u harsanna waxa weeye inay soo qabtaan labada nin ee harsan, labadaas oo kala ah Samsuwaan iyo Binshay, kuwaasoo iyaga la waayey meel ay aadeen kumanay soo laaban meesha ay ka deganaayeen waddankaas laga soo bilaabo waqtigii ay dhacdadii dhacday. Ciidankii waxay wareysteen qaar badan oo ka mid ah shaqaalihii kale ay isyaqaaneen raggaas ee sidoo kalena ay ahaayeen jaarka,
wareysiyadaas kala duwan ee ciidanka ay la yeesheen dadkaasina waxay sababtay inay gaadhaan ciidankii xog muhiima oo sabab u ahayd in lasoo gabagabeeyo kiiskan. Mid ka mid ah raggaa ee saaxiibka ahaayeen labadaas nin ee baxsadka ahaa ayaa wuxuu sheegay in raggaas ay lahaayeen inay saaxiib yihiin oo ay aadna isugu dhow yihiin, kaasoo deganaa meel ka fog meesha ay deganaayeen raggani. Ninkaasina wuxuu ku yidhi ciidankii waxaa laga yaabaa inay raggaasi u tageen ninkaasay saaxiibka ahaayeen oo ay ku dhuumanayaan halkaas. Ciidankii waxay soo qaateen ogolaansho u ogolaanaya inay galaan guriga ninkaas loo sheegay oo ay soo baadhaan. Dhab ahaantiina halkaas markii ay tegeen waxay ugu tegeen labadii nin ee la weysanaa ee kala ahaa Samsuan iyo Binshayi, kuwaasoo iyaguna markii lasoo qabtay qirtay wax kasta oo sii xaqiijiyeyna warkii uu sheegay ninkii Firafan lagu magacaabiyey. Halka kii markii hore lahayay aan weyn ama uu isagu ahaa mid in kareya dhammaan eedeymihii oo sheegay inaanu isagu kula jirin raggan dembiga, oo soo raacay asxaabtiisa si uu halkaas lacag uga soo sarifto. Waxbana kama ogeyn gebi ahaanba waxay damacsan yihiin asxaabtiisu ay ahaynay geystaan dhac. Afartii nina ugu dambeyn waxaa lagu eedeeyay inay geysteen dembi dila oo badheedha, iyagoo aan qorsheenba bilowgay inay xadaan lacagta halkaas taalo oo keliya, ee laakiin sidoo kale ay middi soo qaateen oo ay qorsheeyeen sidoo kalena inay dilaan ninka halkaas ka shaqaynaya. Sidaa darteed afartaas ninba waxaa lagu xukumay xukun dila oo lagu dilay qaab daldalaada, laakiin dib ayaa laga khafiifiyey xukumadaas oo xukumo kale ayaa lagu bedelay, kaasoo ahaa in lagu xukumay xabsi daa'in labadii nin ee kala ahaa Samsuan iyo Binshayi, halka lagu soo koobay xukunkii dilka ahaana Firafan iyo Nuwinama, maadaama iyagu ay isu qabteen ninkan oo midna gacmaha uu qabtay midna middidii uu la dhacay. Waxaana lagu filiyey xukunkii dilka ahaa 19-kii bishii 11-aad ee sanadkii 1981-kii. Intaasi una ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe na inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ugaal cusub. Waad mahadsan tahay.